اللي بانظن كترسن بارلمان كمامل قبلات كتشبالان كانوا سوجيو ده قبل كقذي او شير جيرات كو قبت مغلا ده كسمار ايا قيلا دان كو ادن عبارة حوغان او كتشرا قبل كقذي او ملاحظة او سريسا مامل كتشبالان ايا سيدو كلا ملاحظة دولة ده فدرال كصومال ايا كواس ومسولين تقاعص ان دكا كونا الالا ايا سيدي دقمو او كترسن قبل كقذي اي حلقان بابا ليهن معلول قاجو ايوان اي سببتي عبارة ولي كتشرا قبل كاسي waxana ay codsadeen in raashinka ku xareysan baqaarada iyo sidoo kale lacagaha loogu talagalay dadka ay abaaru sameeyeen in la gaarsiiyo shacabka gobolka Gedo iyagoona si raaci sidoo kale gaarsiin karo gargaarkaasi iyo meelaha loogu talagalay asi waxa jira muddo 3 sano ah gobolkaas kama dhin in roob la taaban karo oo bulshada degan iyo dunyada ku noolba ay ku diirsadaan waxa ka jiray 3 sano baraka oo gobolka dhaxdiisu isku barakacayo iyo culays ka imaanaya gobolladaas dariska la ah ee Koonfur Galbeed sida Bay iyo Bakool waxa la sameyn karaa hadii la isku dayo in bambaasa laga soo dejiyo wadadaas ka iyo dhaxdiisa la mariyo waxa la sameyn karaa in awood lagu mariyo nimanka nabadiidka iyo cadawga dhaxdooda awood lagu mariyo waxaan ka codsanaynaa in ay bal isku dayaan qaabkii abaartan ee raashinkii loo gaarsiin lahaa gobolka gobolka saa ogsoontiin bar dhibaatada haysta waxa kamida wadooyinkii soo galay oo dhanba xiran ee way fiicnaan lahayd hadda wixii ka dambeeya mucaawinada la keenayo in laga wariyo in loo wareejiyo Mombasa oo ay ka soo degaan dhanka Kenya soo dhaxmaraan oo dhankaas laga soo geliyo aad bay u fiicnaan lahayd ee waanan ku dhiirigelinayaa walaalaha wax soo dirayo inay dhinacaas qadkaas ay maraan waa sida loo sheegay waa 8 degmo 8da degmana 3 sano roob kama diin waxa weeye sida kale ah tilmaan baan bixineynaa tilmaantana waxaan siineynaa oo si toos ah ugu gudbineynaa dowlad goboleedka Jubaland oo aan ka mid ka nahay labana waxaan u gudbineynaa dowladda federaalka oo afka ummada iyo dalka ku hadlayso waa maxay sababta wax looga goysan karo oo dadka loogu gurman karaa yoonka maanta waxa weeye waa in loo isticmaalo sidii xilmaanadii ugu horeeyayba ay sheegeen dakada bambaaso ee dalka Kenya waxaan markaa halkaas kaga hadlayna halkaan u cadeynayna inaan u cadeyno in gobolka Gedo wali ay ka jirto abaara ba'an hadaba si la wada ogyahay bilihii la soo dhaafay waxa Soomaaliya ku habsaday abaara ba'an oo dad iyo dunyaba ay ku leedeen sidaa darteed gobolka Gedo wali wuxuu ka mid yahay meelaha abaartu ku hartay una baahan in loo gurmado haddaba guud ahaan gobolka Gedo degmo iyo tuulo abaartu wali sidii u saameysaa waxaana cabsi laga qabaa dhamaadka bisha July hadda ku jirno 2017 hadii ay xaaladu sidaasi ahaato inay faraha ka baxdo xaaladda ay abaarta hadii aan gurmad degdeg lala soo gaarin haddana ay xilwaanada gobolka Gedo ka soo jeedo hadda maanta halka fadhiyo waxaan dowlad goboleedka Jubaland ka codsanayaa inay xoog saarto sidii dadkaasi abaarta ku habsatay loo gaarsiin lahaa macaawinooyinka dalka yaalo waxaan meeshaan aan baaq uga soo joodinaynaa haddana ay xilwaanada ka soo jeedo gobolka Gedo masiibada rabaaniga oo Ilaahay xaggiisa ka timid oo abaaraha oo Soomaareebada ah ee gobolka Gedo gobollada Soomaaliyeed oo dhan waa ku dhacday laakiin Ilaahay naxariistiisa qaar baa roob helay gobolka Gedo 7 sano oo hore ilaa hadda wax roob oo macna leh oo ka da'ay ma jirin hadda waxaa dhacday dunyadu abaar baa ku dhacday dadkii bay hadda qabsatay xoolo ruqda la arki jiray xoolo dhamaada la arki jiray hadda dadkii baa ruqday abaar dheer iyo xanuunma dheeraad ah waa ku dhaceen maxamed geela xasan telefishinka caalamiga star magaalada Kismaayo